waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaarta nadaawan ay saay meel kasta oo joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka jawaabtay hadalkii gafka iyo meel ka dhac ahaa ee boqor Buur Madow uu u geystay Suldaan Daawuud oo garaadka Huwanta garab ka saaray. Xukuumadda Soomaaliland oo ka farxisay una hiilisay boqor Buur Madow caddaysana inuu boqorka dhaqanka reeraha Soomaaliland oo dhan yahay. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si kulul u cambaareeyay kooxo wadaadda ah oo ka soo shidaal qaata kooxda culimada daaroodka ee nacaybka Soomaaliland iyo isaaq nacaybku madax maray ee Nairobi fadhida, kuwaasoo xaaraan ku sheegay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya. Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale caddeeyay muhiimadda ay u leedahay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya, una sheegay madaxweynaha China in Itoobiya danteeda qaranku ku tiirsan tahay inay bad hesho, iyo dacaayadii iyo buuq uu Xasan Sheekh samaysanayay oo burburay, kaasoo uu ku rabay in China ay ku cadaadiso Abiy Axmed inuu ka noqdo heshiiska isfaham ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaagan ku bilownay barnaamijkee shirkii wadamada Afrika iyo dalka China u dhexeeyey ee ka socday caasimadda China ee Beijing ayaa waxa uu ahaa mid xagga geeska Afrika marka la eego runtii aad u xamaasan badna siyaasadda geeska marka loo eego. Madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa shirkaasi isku dayay inuu munaafaqadeeyo oo uu markaasi isku diro China iyo Itoobiya, isagoo oo markii uu tegayay xitaa sii horreysiistay miisaajiyo iyo markaasi qorshayaal ugu talagalay inuu China markaa ku qooqiyo Itoobiya, isagoo Soomaaliland ka dhigaya mid markaasi khatar ku ah China oo xagga heshiiska ama wada shaqeynta Taiwan iyo Soomaaliland ka dhexaysa ayuu markaasi wax weyn uga dhigayay. Haddaba buuqa uu samaystay ayaa waxaa ka mid ah inuu markaa China ku qanciyo in ay Itoobiya ku qasabto markaasi inay joojiso Itoobiya heshiiska ay Soomaaliland ay wada saxeixdeen. Isla goobtii ayuu isku dayay markaasi shirku ka socday inuu khudbad ka jeediyo halka oo uu yidhaahdo Chinese-ka iyo marka wadamada Afrika si uu attention-kooda u helo oo deedna Abiy Axmed loo cambaareeyo. Laakiinse qolyihii markaasi shirka qabinayay Chinese-ka iyo wadamada Afrikaba, khudbadda Xasan Sheekh waa la diiday markaasi inay sii hirgasho, sii socoto propaganda ayaa markaasi iyo khilaaf iyo dagaal buu waday, taasina meesha ganacsiba laga wada hadlayay iyo wada shaqaysi, isaguna wuxuu doonayay siyaasad kale inuu markaa meesha ka abuuro. Adugu wuxuu buuq samaystaba Chinese-kii waxa uu ka helay 28 million oo caawimaad ah. Taasaad ku argisay barta egas iyo Twitter-ka iyagoo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya mas-uuliyiinta ka tirsan ay dacaayada halka ku Soomaaliya ay leeyihiin Soomaaliya la caawiyay Itoobiya lama caawin. Waxaanay ogeyn in waddanka koowaad ee maalgashka ugu ballaaran ku leh Itoobiya inuu yahay China, wada shaqaysa iyo ganacsiba ka dhexeeya da istuugid kama dhexaysa moogtiyo deyma laysa siiyo iyaga. Markii uu markaa isku dayay Xasan Sheekh inuu dabadhilif ahaanda uu matalo inuu noqonayo China oo yidhaahdo daacad baan oo sidiisii jilbaha qabsaday, ayaa markii ugu horreysay 28 million horta ay Chinese-ku caawimaad ku siiyeen oo moogtay ay ku aamusiyeen. Calaa kula xaal, qorshayaashii halkaasi hadaba oo ah markaa wada shaqeyn iyo ganacsiga in kor loo qaado China-yada Afrikaanka ayaa Itoobiyana waxay ka heshiiyeen markaa xitaa lacag isku mid ah ay ku wada ganacsadaan ka oo taasina meesha laga saaray wixii khasaariyo waxyaabihii ka yimid isku sarifka iyo waxyaabaha marka iyo dollarka kala iibsan jireen meesha laga saaro ay ugu talagaleeno wada shaqayntoodii hadda kor bay u qaadeenba. Markaa kooxaha moogtay dowladda fadhiidkiina 28 million oo toogs ay ku heleenba iyaguna ay ammaanayeen moogta. Calaa kula xaal, Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu halkaasi markaa uu sheegay madaxweynaha China Xi Jinping muhiimadda uu leedahay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya aad buu difaacay Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in Itoobiya danteeda qaranku ay ku tiirsan tahay oo weliba ay muhiimad weyn u leedahay inay bad hesho oo markaa access ay u yeeshaan badda oo dekedna aanay doonayn inay bad access inay u yeeshaan ay doonayaan, taana ay Soomaaliland ka heleen oo labada dalna ay danahooga moogtay ay ka wada shaqeynayaan wa Soomaaliland iyo Itoobiya oo dintooda ku wada xidhan tahay heshiiska ay kala saaxiibeen. Markaa China muhiimadda daba u leedahay waa maxay? Iyo Xasan Sheekh moogtay buuqa uu doonayo inuu samayso Chinese-ka attention-kooda uu ku helo.
waxa weeye saaxiibka koobaad ee marka la eego golaha amniga ee qaramada midoobay ee dadkii moogtay wadamadii difaacayay Ethiopia waqtigii dagaalkii Tigreega ayuu Chinese-ku koob ka ahaa isaga iyo Ruushka ayaa dhowr jeer diiday qaraaro ay wadamada reer galbeedka dunida cun qabatay ku saaraan moogtay Ethiopia marka waxa weeyaan mustanbeedkii iyo difaacayay Ethiopia oo la soo wadamo moogtay la soo dabaasho xaalad adag kala soo gudbay weeyaan marka uu munaafaqadey buu islaahaa oo moogtay Soomaaliland oo isla xaalana ka dhigay xataa Taiwan bay saaxiib yihiin uu fail garoobay wuxuu Abiy Axmed u sheegay markaasi in dowladan defail garowday ee fadhiidka Soomaaliya ayadu de xaal abuur tahay oo waxa Soomaaliland iyo Ethiopia ku heshiinay ganacsi la balaarinayo wada shaqeynay tahay laakiin wax kale oo magtay ah inay Chinese-ka lead ku ah inay wadamadaasi ka wada shaqeysanaynin oo inay shaqo ku lahayn laakiin istaraatiijiyada danaha labada qaran oo ay ka wada hadlayaan niga xasse sheekha waa laga guuleystay marka waxba kama jiraan propaganda ay meelaha faafinayaan ay sheegayaan inay xasse sheekha ku guuleystay bay lahaayeen meelaha ku soo qorqoreen 22 milyan buu soo helay oo barya waxa aad lagu qaslo moogta kala asii wax laga wada hadlayay maalgashi iyo maalgashiye balaadhan oo balaayin doolar iyaguna tuugsiga ay soo helay bay markaasi dowladeed inay boonbooniyaan dowlada fadhiidka Soomaaliya calaay kula xaal imika waxa ay cadaysay Ethiopia oo u sheegtay China in danta marka Ethiopia iyo danta Chinese isku xiray yihiin marka dhac laga yeego maalgashi ugu balaadhan buu China ku leeyahay Ethiopia marka danahaasi sida oo kale Ethiopia China ka dhaxay in ay marka kor u qaadi doonto iyo ganacsigooda iyo wada shaqayntooda ayay marka Ethiopia sidoo kale u sheegtay China wax dhibaataan aanay heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia aanu u lahayn China sidaas ayaanu ku taageeray madaxweynaha China Xi Jinping heshiiskaasi waagaa dhinaca kale waxa jirta xaalad markaasi ka dhex dhalatay Suldaanka Sultan Daud iyo marka boqor Cusban oo Maxamuud Buurmadow kadib markii uu sultaanku raali galiyay ya xaal iyo amaan dusha kala dhacay garaad gala dagaalka Buurmadowna ku sheegay inuu qalad weyn galay dagaal ka dhaxay boqor Buurmadow iyo garaadka uu kala markaasi ka jawaabay oo waliba dhinaci aada saaray boqorka taasi oo 8:40 saacadood ugu dambeysay si kulul oo markaasi aad iyo aad cado u leh ay uga jawaabeen badi madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dana ay saareen marka Suldaan Daawud ay ku sheegeen in ay maanta meel ka dhac weyn tahay ninkii dagaalka la asaano daliyay ee Isaaq ayidooda moogtay beel weyn tahay Isaaq labadiisa lagu dambeeyay ayidooda maalin la ka dhigtay ee meel ka dhac weyn geystay inuu maanta Suldaan Daawud amaano oo boqor Cusba Maxamuud oo moogtay difaacay beel weyn tahay Reeshax haqna marka uu eedeeyo in aanay wax la aqbali karaan ay markaasi salaadinta ay madaxda qameedkaasi 8:40 saacadood ugu dambeeyay warbaahinta ay marinayeen badina wadaarkaysan sida oo kale waxa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadana ay soo saartay warqad markaasi ama qaraar taasi oo ah afis guud oo ay markaasi siisay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi boqor Cusban iyo Maxamuud oo ay markaa xagga siyaasadda isku hayn jireen oo runtii ognahay dhowrkii sano ugu dambeeyay siyaasiyiin aad isku hayn jireen laakiinse boqorku mucaaradadii uu markaasi dawladda ama xukuumadda Soomaaliland ku hayay waxa markii ay tamooqifkiisi bedelay markii uu arkay heshiiska moogtay Soomaaliland iyo Ethiopia iyo sida cadaw dirtaba Soomaaliland ay markaasi godadki uga soo baxeen uu arkay moogtay eedeymaha loo jeedinayo heshiiskaasi in ay tahay deer nacayb loo qabo Soomaaliland iyo nacayb loo qabo beesha Reeshax Saxaq taasi oo uu ka gubtay kadibna waa kii moogtay dhowrkii bilood ugu dambeeyay waxa uu sheegay markaasi boqorku in uu taageersan yahay markaasi dalkiisa iyo qarankiisa uu garab taagan yahay oo moogtay qaranimada Soomaaliland aan looga soo gudbi karin xaggiisa waayo waxa uu yiri waxa ficilna tusay kuwii ma garatay markii horeba Ethiopia la doonayay buu leeyahay badde doonayay inay siiyaan waxa Sheikh Maxamuud iyo kamid ahaayeen de kooxihii moogtay awood la isteed la baxday oo Abiy Axmed ku oran jiray badaas lagu siinayaa ee doonayay inay Soomaaliland burburiyaan ilaa war buu gaayay jiray waa ka huwanta moogtay de boqor kula shaqeyn jiray la joogay barigii hore moogtay markuu Soomaaliland Muuse Biixi ka faa'iideystay chaaniskii ee ay heshiiska Ethiopia Soomaaliland safkarad ka saaxiibeen
ee guxii cadowga dhabarka uu ka toogtay ayay markaasi kuwii haddana iska dhigeen qaar dan guud iyo arrimo soomaaliyeedu doodaya. Hadda waa kuwii markii hore abikula waxbaan ku akareenana xasan sheekh maxamuud kamid ahaa ee uu kamid ahaa moogtahay ninka la yidhaahdo cali baxar ee haystay outer state iyo waxaa sheegta iyo moogtahay qaar badan oo cadowga somaliland ah oo markii hore doonayay khiyaameeyaan somaliland oo saylac laga kareeyo ethiopia la siiyo laga iibiyo weliba wadawakiina abiibi xitaa waxa dhawaankii moogta la xidhay horboodi jiray oran jiray waa la keenaya ethiopia saylac. Laakiin markii dambe ee ay somaliland heshiiska la gashay ethiopia kooxihii markaa doonayay somaliland khiyaameen ethiopiyeed ee danaca gelinayay somaliland qarannimadeedii kasoo jeesteen waana taata bedeshay mowqifka boqorku ee uu sheegay in uu qarannimadiisa iyo dadkiisa iyo beeshiisa reer sheekh saxaaq uu la daran yahay. Garaadgara dagaalka oo cayida reer sheekh saxaaq markaa caadaystayna jawaab fulul buu siiyey oo markaasi uu ku sheegay isagu inuu yahay miyaan sharci ku dhalan. Haddaba inuu markaasi sudanda uu difaaco garaadkii gala dagaalka oo uu kasoo horjeesto boqorka sida ay madaxa dhaqameed somaliland uga gubteen ayay markaa xukuumaddun arrinkaasi waxaa aragtay markaa boqorkiin dee la ina taageero ay tahay maadaama qarannimadii somaliland garab taagan yahay. Sidaa darteed cafis guud baa loo bixiyey iyo la siiyey waxaana xukuumaddu ay ammaan markaasi iyade abaalmarin uga dhigtay cafiska la siiyey. Iminkana dalku imanayaa bisha sagaalkeeda ayuu markaasi kasoo degaya Hargeysa soo dhoweyn ballaaran baana markaasi airport ciyaal international airport loogu samayn doonaa boqorka oo markaasi iminka haliyay qaran ah hadduu hore mucaarid u ahaa iminka waxa weeyaan wax mucaaradadii iyo qarannimadii baa u kala soocan buur midow runta ma kala sheegaya mowti. Qaar badan oo ka mid a kooxaha mucaaradkana arkaysaa iyagiiyo qarannimadii mucaaradnimadii kala garan la oo qarankooga burburinaya dee waynu aragnay soo maha. Laakiin isagu markii arkay in qarankii duulimaad lagu yahay uu ka mucaaradadu ka noqday eedii xukuumadda u jeedinayna uu ka noqday waxaanu sheegay in hadda isku mowqif yihiin oo taageersan yahay dadaalka xukuumaddu u waddo aqoonsiga somaliland. Calaay kulli xaal waxay maanta xukuumadda ugu hiilisay markaasi boqor buur madow cafiskaa la siiyey iyo markaasi ammaan inuu yahay markaa hadde boqorkii guud waxaa loo calamaseerayaara baa la yidhibaa inuu noqdo boqorka guud ee beelaha isaaq oo dhan ama mowti boqorka guud ee reer somaliland ee xagga dhaqanka ayaa laga dhigi doonaa weliba markuu Hargeysa yimaado baa la yidhi abaalmarin weyn looga dhigi doonaa.